saraysi usad buri mid koodo ikale nasete usad buri mid koodo ikale nasete bagala wasinan jiray gur kala saraysi usad buri mid koodo ikale nasete sad buri mid koodo ikale nasete sabala gunagada sirtana la shaweye samir ban ku gare anasina wan helen kushina wan sugai shaweye samir ban ku gare anasina wan helay kushina wan sugai alaf kuna sidi saba sirila hayweyo alaf kuna sidi saba sirila hayweyo samadu ka qoranye salkataanu bigaye u samaday waan helay ku samaday waan helay alaf kuna sidi saba sirila hayweyo alaf kuna sidi saba sirila hayweyo samadu ka qoranye salkataanu digaye samaday waan helay samaday waan helay dadweynahan iyo mas-uuliyiinta halkan imiday waa labeentii reer lala gudahaanba dadkii landan joogay ayay ka wakiil yihiin cid gaarana maxamed saciid bk wuu mahadnaqaya dhammaan dadka reer uk isku duudni dhammaan mahadnaqiisa maxamed waan u dhaafi doonaa gruubkeenan caawa kulle ayaa maxamuud cashuur baa horkacayso oo dee halkan caalamka sidataa ambaasadorkeennii ayaa mid labaadna waan leeyahay haween bilaban ayaan beri horeu bixiyo
magacayadu way haysay dalta ayaan loo saxbiyo gooray en piketta shakhsiyaad aad ugu qaaliya oo haweenba ku jiraan oo iguuri inta faraa mahadnaqaye ne ka sii sheegi maayo isaga afkiisa ku mahadnaq doona laakiin ayaan waan isku qabsanaa anii daawa kuul arkaya marka koobaad marka labaad waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa inamadiina la shaqeeyay maxamed saciid bk la shaqeeyay oo ugu horeeya cumar shangaani ninka la yidhaa oo xagga farsamada ahaa iyo tiimka inaga maqan ee fanaaniinta reer london oo kamid yahay fuad cali cabdallah iyo dhallinyarana caawa iyagu naga maqan na waan u mahadnaqayaa anigu afkii maxamed saciid ku hadlayaa mahadnaqa kolley dadkooda gaarsiin maaye bar baan sii qaadanayaa saan hadalka u sheegay anigu habeen habeenada iska mid anigoo dariiqa iska socda maxaad bk muddo badan baanu saaxiib ahay mar walbaan wada hadli jirnay habeen kulanadii mid habeen inoo meel iska socda baa waxay ku soo dhacday hadhaysaa fanka haybadiisa iyo fagaaraha qarnigani waa kuman suudiyo maxamed saciid bk markaasaas haddana hees baa igu soo dhacday nin walba hees buu qabsadee sanadkaani waxay iga dhex guuxaysaa heesta la yidhaahdo lingax micno badan baa ku jira markaas waxaan leeyahay inta naga maqanna heesta lingax baan idin dhaafaynaa inta kalena heese kale ayaa loo dhaafi doonaa waxba hadal ku sii badin maayo waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waqtiina qaaligeed noo soo shuruurteen dhallinyarada kala duwan ee naga maqan hadday noqoto qolada miidiyaha ee hortaagan iyagoo isku duban waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waxaan ku soo dhoweynayaa oon mahadnaqa barkiisa uga tegayaa walaalkay cabdi axmed carab oon kalmad siin doono oo inoo bilaabi doono waxaan ku salaamay salaanta islaamka salaanta kadib anigoo ku hadlayaa walaalkeen magaciisa maxaad saciid oo isnahadho iga dambaynaya waxaan u mahadnaqayaa dadkiina quruxda badanaa soo kalkale xafladda caawa fanaa ku noo fidiyey waxaan kaloo runtii aad ugu mahadnaqayaa dadweynihiidaisaga quruxda badan usoo gooyey waxaanse si gaara ugu mahadnaqayaa shantii bilood oo halkan joogay dadkii garbahaysa taagnaa adnaan oo wax badan nala qabtay meelo badan nala maray aad baan ugu mahadnaqayaa fayse amiir oo iyadana sidoo kale aad noola safartay shaqo badan nala qabatay intaryubyadooda runtii ay qayb weyn naga qaateen fanaanka heesiisa iyo inay gudsiiyaan waxaan kaloo runtii dee mahadnahay walaashay qaaliba halkan joogta ayaan cashu oo aan dabaynaa walaashayna dhaahdo inaad fanaanka marlabaad noo keento halka waxaa jira yaxyo halkan fadhiya maxaa kulasaa oo hablo badan ayaan ma soo koobi karo xarakaad amaal maaragta harta waxaan leeyahay walaalkeen naga mudnaa inaan soo koobeyno anigana si weyn baan qaali igu yahay walaala igu yahay saaxiibnaan u nahay marka insha allah waxaan leenahay aad baa kumaadsantaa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 
dadka hablahana ereyaa sii doona habla qaaliya oo maxamed bk dad baa maanta madaal ka soo degay ilaa maanta garbaha sidaa u hayay hablaha ka mid a hablaha idha fuuda horaan u sheegay isaga caawo afkiisa sabraasi naga dhigi doona maxamed baresa gudoomiyaha kubadda iibi ayaa kalma jirta horta aad halkan waxaan uga mahadnaqayaa saaxiibkay maxamed baresa faamiligiisa oo igu horeysa hooyadii maxamed baresa maana hooyadaya oo aad shifiin loogu soo dhaweysay waan u mahadnaqaya iyadana maxamed baresa baan ku soo dhaweynaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaanbad waan salaamayaa marka ugu horreysa hablaha sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh ee run ahaantii ka soo qayb galay ee dee waajibay walaalkii cashada iyo maanta inoo fidiyey iyo safiiraddeenii hore saacadu safiir aad baan adna kuu salaamaya ayaan
run aanti ayaan de waa anigu waxna waa qaan ciyaalka xaafada een anagu kulli waa anaga naga mid tahay uun waa qof anaga naga mid ah de Iceland anaga wasla joognaa marka thank you baan ku leeyahay sida ma taqaan sharafta leeyahay aad ugu soo qayb gashay een run aanti yahye oo isagana ota BK imika wax badan baan ka faa'iido waxaan ka faa'iiday daanu marka xamar baan ka imo haysaa macnaheeda ma fahmo habeen walba hees buu micneedii geliya heesta markuu igeliyo habeenkii ilaa inta kale maqana 24 hours ka heestaas soo dhigaystaa heestii anuu dhegaysanayn uu imaadaa marka sida matiiba wali ku socoto dhasha ku rabaasho wali ku socotee reesh yar hadra waan bedelaya mid kale marka waxa masha Allah heesiyo si fiican maray ku fahmi iyo meaning code intu ka hadlana run ahaanti dibiib dambe ku galaysaa de anaga waxa waa laga si faa'iido dad badan baa si faa'iideeyaa moqtay dad badan oo garanay baa si faa'iideen jiray een run ahaanti waxa kala walaalkay wali maanta ni qaliya ayan ka soo casumay xalfadan run ahaanti aan xalfadaha aanan iman een Jaafar waxa weeyaan waan inaan la soo doon salaam hadda maanta wuxuu baray inaan saaxiibna aan darag aan soo sabra Camraawi walaaliyo maanta iyaga kan jooga meesha run ahaanti de waxa weeyaan ninka saaxiibtii marka hadlood aad barato waa qiimo kale ku tahay een run ahaanti ninkaan oo soo dhawaynaya welcome baad leeyahay een ninka walaalkay Jaafar program bu habeen doodi sheeg aniga BK soo socono wallahi program ku waan yaamne run ahaanti waxa uu wadanka ka qabtay anigu maana ogeyn laakiin fi sabilillah waniga wuxuu sameeyay tagay ee bil kasto rabadaana halka ay dadku fasaxayda kala ku qaataan isagu wuxuu ku qaataa Soomaaliland ba fasaxayda ku qaataa bisha rabadaan bisha rabadaan wuxuu sameeyaa intaas balaab waxaan walaal 500 qoys sameeyaan bisha rabadaan 600 oo qoys oo guriyooda iska fadhiyo danyarta ah dadka buulasha tagay ayuu intu ku garaaco ayuu agdhiga half jawan sokora half jawan brisa ayay waliba waxa isii een run ahaanti aan ugu helay wuxuu igu yiri islaam baa waxa igu tiri buu yiri hooyaa nookii soo diray marka shuri ilaahay baa nookii soo diray marka waxyaabaha ma taqaanaa run ahaanti waana bisha rabadaan bisha mar kaliya sadaqadu baxdo run ahaanti deynteena ma muuqayn waxaanu nahay waalid baa inta waalidinteen qaar baa dhintay qaar baa nool qaar baa xanuunsanaya caruurteena waxyaabaha sadaqada ay ka qabato wax 100 wuxuu ka qabataa run ahaanti ninka walaalkeen wuxuu arinta u wadana bal halal garab istaago BK soo yiro wixii bisha rabadaana ma kula qaybinayo yiri halkeysa waxa ashi kana kula qaybinayo yiri marka isagana mar hal ogaad marka insha Allah marka de Cabdi iyo Yahya iyo rag aan soo wada jiray BK oo tokole uu ku tabayna run ahaanti imika ma ka tagtid waxaan oranayna tawa bulyaa heesi ku shub jira ku shub jira ku shub maxaa ma hadda ka soo shubi ka leeyo funny meratabo last time ki ajugtay ma yoti gorisi oh ma sidda sax hadana imika aanona intiba tagin ma hadan dib inigu socodis imika hadan wax ku laha midti imika soo kulmay caawa ay u dambaysay xalfada ma tuu xalfada waxaan kun waaba waade waqtigeed imika waa xalfada ka bixi weynay sultaan ba laakiin midba marka wuxuu yiri aan kafta fiira galiye imika xamsa uu sheer kafta meena moqta wii waxa ku bixnaa uu yiri sultaan kare sheekh saar marka shan kor meey ka taawa la qabsan ma ma qaadi kare waa ku hadhow wala hadhow wala sadaw imanay kida waa ku laakiin aan wax iska qaadanaya sultaan meel cid iska yaal sultaan ka Soomaaliland Soomaaliland taasa qaadanaya dak Soomaaliland sport iyo laakiin tii kala ma siyaasad dib ugu jiro marka aad baan idin wada salaamayaa dhamaan tiimba intaas oo kaftan waayo BK ma yiraa wala kaftan ma isagana kaftan badan ayuu soo qortay kullay wada qoslay san caawe u diyaar garow aad iyo aad ayuu maxamed burasaab u mahadsan yahay maxamed burasaab waan inaan aad u saaxiib lahay maxamed waxaan u dhigay sidaa aad iyo aad wada la bakir waayo aad iyo aad taas way ka kaftan hablo badan oo qaaliya jooga waxa la meel haween laga waayay rag ma isdaba geliye haweenkan yar leh xad doonaayo waxaan siin doonaa mid ka mid ah haweenkan ka soo qayb galay gabadh BK aad ku qaaliya oo garbiisa ag taagnayd gudud iyo joogtay baan kalmad siin doonaa waa Amaan Maxamed Guuleed baan u yeeri doonaa waxaan ka siin doonaa dhamaantiin salaam calaykum waxay farxada inaan hadal suboda nimi dhammaanteen inagoo waqtigeedii nicis taagan
waxa ku soo dhaweyn doonaa nin aan makarafoonada aad iyo kamarada ugu badnayn oo rabtina u ahay waa yaxya mujaahid koodtuur dhammaan waan salaamayaa sharaf kale kasoo qayb galay dhammaanti waa salaamintihiin marka labaad waa siduu sheegay kamaradoo kaga galay laakiin waa lay qabtay hadalkaan oran lahaana farasaa baaba iga soo xaday waxaan ku heshiiday saa ku aamayba runtii b k walaalkeen muddo markaa lix sano ah ayaanu si fiican isku baranay si khayr raxad ayuu ugu soo dhaweeyaa halkii salkaan ugu tago isagana sidaasoo kale halkan ugu soo dhaweynaa runtii waxaan noqonay walaalo kale xafladaha ma tagaan usugu sheegay laakiin imika dadku waxay leyi taw ninkii mayd waya saabu noqonaya xafladu ugu joogee bikay waan garab taagana mamarta gurugura garab taagnaanana imikana waxaan leenahay ilaahay ku nabadgeliyo walaal waasoo dhammaanti waa naasintii walaal dhammaanti waxaa sacabi kula soo dhaweysaan walaalkeen maxamed siciid bika dhibcanaad baad umahadsantahay imika anagu adalku isku ficinay heestan isku wanaagsanna sida karaamada leh ee sharafta leh eed caawa igu maamusteen allah idin karaameeyo sharaf baa iga wada mudan tihiin horta marka hore intii la shaqaynaysa waynan magacyadooda sheegay inta maqanaya inta toogtada intaanan hadalka bilaabin taageerayaasheeda inta fadhiday inta na daawanaysana aad baan u salaamayaa taageerayaasha dadku mar walbaoosalaantaaaee safiirka waanu hambalyaynayaa horta ayaan baan ugu horeysiinayaa ayaan maxamed cashuur sacab kootuna safiirka aad baan ugu hambalyaynayaa labada jeerba ismaynu aragnay haddana idinkeen maasha allah aad baad u mahadsan tahay mar labaadka cadnaan oo labadaba shaqaynayay nimcaan dheeg sacabka u tuma intaan iba yar yaxyo koodbura walaalkee waanan marnaba ilaabi karin cabdi axmed carab cabdiwaasac oo mar kastaba dee aan wada soconay amaal islo dhammaantiinba horta aad baan idiin wada salaamayaa gabdhahana aad baan ugu hambalyaynayaa maasha allah waa hoodo waa ayaan waa ubax maxamed barasaab wixii aan ka tegay dee ralehaada xarakaad dhiijii shangaaniyo inaga maqana aad baan ugu hambalyaynayaa maasha allah iyo fanaaniintii reer uk ee sida quruxda badan leh ee karaamadana ii soo dhaweysay idinkuna aad ba umahadsantihiin raxmaankoo idin casimo de hadalka isuma fiina anagu heestaan isku wanaagsanay haddaan waxyo kaldo ayla yaabno marka cis iyo sharaf ku noolaada waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa sidii quruxda badan aad idila soo shaqayseen waanan idiin hambalyaynayaa mar kasta isku duubnaada baan idin oran lahaa haddaad tihiin qulbajoog dhaadhaanka iyo wadajirka iyo qarannimada iyo waxaba u fayta qabyaaladda ka taga idinkoo isku duuban baan wax walba wada qabta halmaan hadalku ma jiro halka waxay nala fadhidaan aad ugu hambalyaynayaa ammaan luuxtaan igoo garanaysaa maasha allah sacabka u tuma gidigiin aad ba umahadsan tihiin waxaan ku soo dhaweynaya safiirka aad baan idiin salaamaya maasha allah waa mahadsan tihiin asalaamu calaykum aad iyo aad baan mahadsan tihiin horta wixii maxamed laga oran lahaa waxaan umalaynayaa waa la yiri maxamed aniga waa runtii waa walaalkaygii yaraa sidaa uu kalguru yiri waxaa la yidhaahdaa waa fanaan qarankeenni u taagan makaraya waxaa la yidhaahdaa inuu mar iyo laba iyo saddexba noo yimaado runta maaha asxaana ma samaynayna uu maqa wuxuu qaranku leeyahay wuxuu madaxeer somaalilan lagu leeyahay iyo cid walba farkasacan marka maxamed ilaahay adiga qaabta cabdi carab runta waxaan doonayaa waxaa la yidhahdaa maalmo dhaweydoo lasiira turtuurayay runta cadaro fara badan baa ku dhacday marka runta aad iyo aad baan uga xunahay maxamed cabdi carab waxaa weeye qof dhallinyaraa magaalada ku nool tas walaalnimo iyo jacayl fogi jacayl walaalkiin jecel yaha gudun intaa ula dadaalayay marka isagana nabar xaqdahe kaaga dhigo isagiyo nin kalo halka fadhiyaba maadaama la kaftamayo isagu waa tonal isku celin karaa
intii halka joogtay inta maqanba waxaan ku darayaa iyagana aad aan ku hadlayna dadkii magaalooyinka kale haddaan shafiil yiraahdo oo kale haldeba safiya barbaraawi iyoaal waxaan aad nogula shaqeeyay haldeba xubaaqba aad nogula shaqeeyay iyo dad kaloo fara badan manha waxaa nala shaqeeyay waxaa nala shaqeystay nuura iyo digaalka iyo cabdiraxmaan shirka maalinta ugu dambeeyey reto badlano dhaku tageen iyaguna ugu dambeeyey da kolle xasuus weyn reebay marka kolleba marba intii sababka dhibaa kutusanaysa laakiin waxaan dadka dibadda nagaga maqanna naga fur waxaan leenahay runtii sacabiskoodii ka daawadaan kamarada inaan si fiican farugooda waxaa la yidhahdaa inteena isma hambalyeelayno ismana mahadcelinayno waayo walaalkeen maxamed isugu leeyahay cashadana dee waad ka jeclayna baase cashayno aad iyo aad maqmooda mahadsantihiin iyo aad baa dhammaantihiin mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin maanta bishu waa shan iyo tobankii bishii labaad 2022 waa maalin sabtiya waa maalin taariikhiya waxaynu si rasmi usii sabootiyeena walaalkeen maxamed siciid b k oonu leenahay cod dheer aan ku leenahay ayaanay b k iyo mar saddexaad caawan isku leenahay maasha allah mar saddexaad baa leenaho codsigaasi wuxuu ku yimid ummadda soomaaliyeed ama soomaaliland ha noqoto ama ummadda soomaaliyeed oo dhan ha noqoto dhammaantood waxaan leenahay ayaanay mar saddexaad iyo biigay mar labaad waxaan u mahadlaqayaa mas-uuliyiinta somali week dhammaantood haliyeyada somali week ayaan la shaqeeya ayaan halkan caawa uga mahadlaqaya oon leeyihi hawl baad umad u haysaana geediga horo wada mar labaad waxaan u mahadlaqayaa walaalkii cadaan axmed cadiid iyo hibo yar oo yugna xagga media wax lay wadaatantihiin barnaamijkeenii halkaasuu nagu xidhan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu